لا درينو حقوق هرت إليه المجرد حصامرنا يقل جدود ميلك للدوان عن كصامر جوجل أيكون سيحضان حتى ما يستان كبا أي حرتان ما يستان نمان كاسا داركتي ورساس دكو رفادين هاي لا والله بس يدحس دحي وصونا وحن مولولا oo markaad aragto oo meedkooda kor istaagto aad adiga laftirkaaga adawgii adawtinimada aad u dishay suu ku noolaaya ku qabanayso oo ku soconaayo noloshu uu ku sugan yahay rafaadku uu ku jiro qofkii raba inuu beertiisii xoolihiisii iyo duunkiisii ka shaqeystana markuu jihaadka noo dhamaado shabaab iska bixino asagoo ushiisa wato deegaanadan xur ku mari kara uu rabana asagana waa sidaas oo hawshiisa halkaas ay ka baxay laakiin inta ka horeeyto waxaan noo ballana in nimankaas aan deegaanadeena ka saarno waxa noo balana in nimankaas khawaarijta ah aanan harsan oo san hooyeen ciidamadeena qalabka sida qalannimada difaacaya quwadooda waxaa ka baqa qaayinkii cadaawaha mad way ku qancsanto qof kasta ammaanayo waanu qiiraysanay I'm